kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Dooya Dheer Media. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna waa 30/01/2022. Kusoo dhawaada daawadayaal, warbixinaynu ku eegayno warar iyo xaalada cusub oo ku saabsan dhinaca dalka Itoobiya. Wararkaasina qodobada ku jira ee aynu eegayno hadduu Alla idmo waxaa ka mid a dagaalla aada xooggan oo la sheegayo in saaka ilaa iyo hadda ay ka soconayaan qaybo badan oo ka mid a gobolka Tigreeya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta warbaahinta caalamku ay ka qoreen warar khilaafsan wararkii horay looga qori jiray iyo arrimo dheeraada oo ku saabsan arrimahaas. Mas-uul sare oo ka mid a dalka Itoobiyana waxa uu sheegay in gobolka Tigreey iyo dadka ku nool sida loola dhaqmaya ay tahay inaysan ka mid ahayn dalka Itoobiya. Ku soo dhawaada daawadayaal qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, sida aad wararkeennii hore kula socoteen, waxaa maanta laga sheegayay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya dagaalla aada xooggana u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo xoogaga TPLF. Dagaalla culus oo u dhexeeya jabhadda TPLF iyo milatariga Itoobiya ayaa saaka ilaa iyo hadda waxa ay ka soconayaan hareeraha magaalada lagu magacaabo Tembene ee gudaha deegaanka Tigreeya. Dagaalkani ayaa ah mid aada u culus, waxaana ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka ciidanka cirka Itoobiya, waxaana la soo warinayaa inuu khasaaruhu tira beel noqday labada dhinacba, sida ay sheegayaan wararka ka imanaya halkaas. Waxaana la sheegayaa in dagaaladani ay yihiin kuwii ugu cuslaa ee ciidamada milatariga Itoobiya iyo TPLF dhexmara ilaa iyo intii ay joogsadeen dagaaladii xoogganaa xilligii weerarka dowladda dhexe ay ku qaaday gobolka Tigreey ee dalkaas. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in la aaminsan yahay in goobaha dagaaladu ay ka socdaan ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarsareysa ee TPLF, taasi oo la sheegay inay tahay mid ka dhigaysa in ay ku hilba diriiraan ciidamada TPLF isla markaasina dagaalka aada u cuslaysay, iyada oo markii hore la ogaa in ciidamada TPLF xoogaa markay dagaalamaan ay ka bixi jireen goobaha dagaalka, maadaama oo ay aada uga tiro badan yihiin ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa kaabaya ee Eritrea. Ayaa taa beddelkeeda hadda la sheegayaa in ay ciidamada TPLF si weyn ugu nagaadeen goobaha dagaalka, isla markaasina ay u muuqato in si dhib yar aysan goobtani uga baxayn, iyada oo sida lala socdo la ogyahay inay aada u adag tahay in la helo xogta ku saabsan dagaalkaas, maadaama oo gobolka Tigreega ay saaran yihiin cunaqabateyna tiro badan oo ka mid ah oo ay ka mid tahay dhinaca isgaarsiinta iyo isu socodka iyo sidoo kale arrimo badan. Haddana waxa ay sheegayaan wararka teelteelka ah in dagaalla aada u culus ay ka soconayaan deegaano badan oo ku yaalla gobolka Tigreeyga. Milatariga Itoobiya oo galabta warka soo saaray dagaalladaasi ayaa waxa ay sheegeen in dagaalladu ay soconayaan isla markaasina ay burburiyeen oo ay cagta mariyeen qaybo badan oo ka mid ah xoogaga TPLF, iyada oo milatariga Itoobiya ay sheegeen in guutada cagta la mariyey uu hogaaminayay Getajo Asafa oo horay u ahaa sirdoonka guud ee dalka Itoobiya xilligii TPLF dalkaasi ay ka arriminaysay. Waxa ayna milatarigu sheegeen in Getajo Reda uu ka mid ahaa xubnaha sida weyn loo raadraadinayay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalmahani waxa ay warbaahinta caalamku ka qorayeen warar badan, iyada oo wararka hadda laga qoraya Abiy Axmed ay ka duwan yihiin kuwii warbaahinada caalamku ay horaan uga qoreen Abiy Axmed markii uu noqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi sannadkii 2018. Sannada ka hor, warbaahinta dunida ugu afka dheer waxa ay la dhacsanaayeen siyaasadda Abiy Axmed, waxa ayna ku sifaynayeen oo ay wararka iyo warbaahinada ciwaan ay uga dhigayeen waa hogaamiye aragti fog, waa mas-uul karti huwan oo xalliyay dhibaatadii Eritrea, waa hogaamiye u qalma bilada nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize inuu qaato, iyada oo sida la ogyahay markii dambe uu qaatay. Maantana warbaahintii shalayta u codaysay hogaamiyeyaasha Afrika inuu ugu mudan yahay Abiy Axmed ayaa waxa ay ku eedeynayaan in dalka diin gaara oo ay Bande wax lagu magacaabo ku sheegeen uu ku dhisayo. Warbaahinta dunida ugu afka dheer sida Washington Post, BBC, Al Jazeera, Bloomberg, The Economic, New York Times iyo kuwa kale oo badan waxa ay ku dhaliilayaan in dalkiisa ciidan shisheeye oo Eritrea ah u leynayo dadkii shacabka ahaa, waxa ayna ku eedeynayaan in dagaal sokeeya dalka uu gelin rabo, halka kuwa kalena ay leeyihiin dadkiisii ayuu macaluusha sidii hubka ugu adeegsanayaa. Qaarkoodna waxa ay warbixinada ay ciwaan uga dhigeen hogaamiyihii bilada nabadda ku guuleystay ee dagaal
dalka sokeeya abuureeye hoggaamiyihii dalka deriska la'aa Itoobiya colaaddiisii soo afmeereeye balse gudaha ka bilaabay colaad iyo dagaal hoggaamiyaha dadkiisii la dagaalamaya iyo hoggaamiyaha biladda nabadda hantay ee haddana dagaalka oogaya ee u muuqda inuu biladdii nabadda ku doorsaday dagaal iyo inay u noqdo dembiile dagaal sawirkii quruxda badnaa ee warbaahinta dalalka caalamku Abiy Axmed ay ka bixisay markii la doortay ayaa hal mar isbedelay warbaahintii guduhuna waxa ay ku mashquulsan tahay beeninta xogaha warbaahinta shisheeyaha halka kuwa dibadduna maalin kasta ay dalka Itoobiya kasoo warinayaan dil dagaal kofsi macaluul iyo maamul xumo inay ay ka jirta dalka Itoobiya si kastaba ahaatee hadal haynta Abiy Axmed ee warbaahinta caalamka ugu afka dheer ayaa waxa ay muujinayaan inay dibcihii Abiy Axmed oo horay u hantay u dhammaanba hadda mid mid u cunay isla markaasina uu meel cidla a taagan yahay isaga oo xilligani loo aqoonsaday ama ay warbaahintu ku sheegayso inuu yahay ninka ugu hooseeya isla markaasina hoggaanka ugu hooseeya qaaradda Afrika ee 2018 uu kasoo dhex baxay dhanka kalena hoggaamiye sare oo dalka Itoobiya ka mid a ayaa waxa uu sheegay inay gobolka Tigreega ay u muuqato inay laga saaray dalka Itoobiya isla markaasina ciidamo shisheeye si ay u dabargooyaan lagu dalbaday siyaasiga caanka ah ee dalka Itoobiya lagu magacaabo Leto Ayalwa ayaa waraysi u siiyey warbaahinta waxa uu ku yidhi sida tan waa inaynu caddaynaa in shacabka Tigreegu aysan ahayn Itoobiyaan ama waa inaynu ka badbaadinnaa kuwa ku soo duulay si aynu dal ahaan u sii jirno rawaa inaan joojinaa boobka dilka kufsiga iyo tacadiga ay ciidamada siyaasiga fawarqii Tigreega ka geysanayaan ee ku dhisan cadaawadda iyo cuqdada gaamurtay Leto hadalkiisa si wata ayaa waxa uu sidoo kalena yidhi sida tan waxaas iyo tacadiya iyada oo ay shacabka Tigreega soo gaarayaan haddii aynu ka aamusno waxa ay ka dhigan tahay shacabka Tigreegu ma ahan Itoobiyaan Tigreeguna kama mid a shucuubaha dalka Itoobiya tanina waxa ay noqon doontaa khalad aan taariikhda horey loogu arag oo dhacay xilligan aniga oo arka tacadiga iyo dulmiga loo geysanayo shacabka Tigreega kama aamusi karo haddii aan ka aamusana berita inaan dhaho waxaan ahay Itoobiyaan waan ka cabsanayaa isla markaasina ima qalanto ayuu sheegay waqtiga fooda inagu soo haya waxa kale oo aan ka cabsanayaa inay aan dhahno shacabka Tigreegu waa Itoobiyaan iyada oo sida uu hadda wax uga soconayo gobolkaasi ay inoo wada muuqato ayuu sheegay ciidamada Eritrea waa inay dhulka Tigreega ay ka baxaan waa inay shacabka Tigreega mucaawana la gaarsiiyo shacabka Tigreega maamul sidii boombalada fadhiida laguma maamuli karo waa in aynu dib u fiirinaa xuquuqda shacabka Tigreegu Itoobiya ay ku leeyihiin ayuu sheegay siyaasigani oo ah hoggaamiye xisbi mucaarado ka jira dalkaas ayaa sidaasi sheegay dhanka kalena safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo saartay war culus iyo fariin digniina oo ay u direen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa mar kale maanta fariin culus oo la xidhiidha doorashada dalka u dirtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale shanta madaxweyne maamul goboleed ee dalka qoraal kooban oo ay safaaradda soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa waxa ay ugu baaqday madaxda Soomaalida inay ay xalliyaan arrimaha taagan si ay taasi u suurto geliso in dalka doorasho ay ka dhacdo waxa ayna diiday doorasho hal dhinaca iyo sidoo kale doorasho isbarbar socota waxayna sheegtay safaaradda ama lagu sheegay qoraalka ay soo saartay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhameeyo khilaafka u dhexeeya dhinacyada Soomaalida waxaynu ugu baaqaynaa Farmaajo Siciid Dani Axmed Madoobe Qorqor Cali Guudlaawe iyo lafta garana in ay xalliyaan arrimaha taagan si ay taasi u suurta geliso in dalka ay ka dhacdo doorasho nabdoon oo shacabka Soomaaliyeed ay u qalmaan maya doorasho hal dhinaca ama doorashooyin isbarbar socda ayaa qoraalka lagu sheegay qoraalkani Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in kala taagnida meesha laga saaro isla markaasina sida ugu dhaqsiyaha badan dhinacyada Soomaalidu ay u dhameeyaan shaqooyinka horyaala xilligan dhanka kalena Cabdirashid Janan oo ah wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal cusub mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si kulul uga hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Balad Xaawe ee gobolka Gedo iyada oo halkaasi sida la xusuusto uu dagaal xoogani ka dhacay dhowr maalmood ka hor wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashid Janan xildhibaano ka tirsan maamulka gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada Daraawiishta ayaa
كلنا أي إسوجو يمادن وح أي كجها لين حالة ده هذا كجرت هالكاز عبد الرشيد جن أنا يا وح وكذا واجي إن إنسانو دول قادن دونين وح كذا عيد دقمة بلد حوا إذا مركزنا أي تلاوة لجها فرها اللجلية غادي دونا جن أنا يا وح وكذا واقعد دجال كتنا إذا مدى دولة إيه كسوجن مجال ده بلد حوا وحونا شعب كديجا إنك أوجو باقي إني أي إسكجا بحن مجال ده سي أي سن إباتو سوجالنا وسيرك وسير جنان ايا وحا او ايدين عرس اسو جيدي اي مدح وين محمد عبد الله فرماجو اي حكومة ديسا او كو ايدي اي اني اي اقو لبات تذا قبل كدو اي كدن بيانا مقالة بلد حاو وحاد روان تكرنا عيد دقال ساعة دا سعودي كاسي او او دحي ايدا مدى دولة دا صوماليا اي سيدو كلا ايدا ما او هقا من اي وسيرك امنيق جبالان عبد الرشيد جنان دولة دا صوماليا وحا ايد دقال كاسي كو ايدي سي اني اي سو ابابو شي دولة دا كيا بلس ايدين تاسي وحا ka jawaabay Kenya oo sheegtay inaysan shaqo iyo shaqo midna ku lahayn dhanka kalena beesha caalamka ayaa waxa ay warka soo saartay talaabadii ay qaadeen maamul goboleedyada Jubaland iyo Puntland iyaga oo si weyn u soo dhaweeyay talaabadaas dalalka beesha caalamka ee saaxiibada Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen magacaabida xubnihii xubnihii ku dhinnaa ee ay sameeyeen maamulada Jubaland iyo Puntland saaxiibada beesha caalamku waxa ay soo dhaweynayaan magacaabida guddiga heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashada Jubaland iyo Puntland ee la soo bandhigay 27-kii bishan Janaayo inkastoo ay soo daaheen haddana talaabada wanaagsan waxa ay gacan ka geysan kartaa abuurida jawi degdeg loogu hirgelinayo hannaanka doorashada ee heshiiskii 17-kii Sebtembar si doorasho loo wada dhan yahay ay dalka uga qabsoonto ayaa lagu sheegay bayaanka beesha caalamku ay soo saareen sidoo kale saaxiibada beesha caalamku waxa ay si buuxda u taageerayaan soo jeedinta ah in si degdeg ah loo qabto kulan dhexmara madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashada ee harsan si horay loogu socdo qabashada doorashooyinka dalka loona qabta doorashooyin lagu kalsoon yahay loona wada dhan yahay saaxiibadu waxa ay ku baaqayaan hannaan doorasho oo mid ah oo lagu heshiiyey iyada oo aysan jirin doorashooyin kale oo isbarbar socda ama aan loo dhanayn oo loo qabto si nabada iyada oo la ilaalinayo siyaasadda iyo xorriyadda warbaahinta lana damaanad qaadayo qoondada haweenka ee 30% ayna kasoo baxayso natiijo lagu kalsoonaan karo loona wada dhan yahay oo u adeegaysa danta guud ee qaranka ayaa lagu yidhi baaqa ay beesha caalamku soo saartay in la qabto doorashooyin waqtigooda ku dhaca oo lagu kalsoonaan karo waa arrin aad muhiim u ah Soomaaliya xilligani lagu jiro isla markaasina dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu waa inay hal dhinac u jahaystaan ayna sidoo kale qabtaan doorasho u qalanta shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay warka ay beesha caalamku soo saartay dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa dalab xasaasi ah waxa ay hor dhigtay urur goboleedka igada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqday urur goboleedka igada inuu u baabi'iyo warbixinta ee ururka uu u diray xuduudaha ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya iyada oo sheegtay in warbixintaasi ay si weyn saameyn ugu yeelatay Kenya qoraalka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigay dhowr qodob oo muujinaya in guddiga reer Jabuuti ay u eexdeen Kenya sida ay rumaysan tahay dowladda Soomaaliya waxaana qoraalkaasi ka mid ahaa in wasaaraddu ay u sheegtay in tan iyo markii guddiga hawshiisa uu bilaabay 9-kii Janaayo uu dhowr mar oo isxigxigay uu booqday Kenya halka Soomaaliya uu yimid hal mar oo keliya sida Soomaaliya ay sheegtay guddiga waxa uu sidoo kale warbixintiisa ku qirtay in lagu qaaday diyaaradaha helikopterka ee ciidamada Kenya xilli guddigu uu ku guda jiray shaqo xaqiiqa raadina oo la xidhiidhay ciidamada ay Kenya soo dhoobtay xuduudda ay la wadaagta Soomaaliya taasi waa qirasho qeexaysa eexda guddiga isla markaasina dhaawacaysa isku hallaynta iyo sidoo kale dhexdhexaadnimada dowladda Jabuuti taasi oo sidoo kale dhaawac ku ah urur goboleedka igada iyo qoraalka dowladda Soomaaliya ku sheegtay Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in guddiga ay diideen in ayaga oo ay weheliyaan wafdi wasiir ah ay booqdaan magaalada Beled Xawo taasi oo ay xigtay dagaalkii xuduudda ka dhacay 25-kii bishan diidmadaasi ayaa Soomaaliya waxa ay sheegtay in Kenya ay ku dhiirri gelisay in mar kale ay soo weerarto ciidanka Soomaaliya iyada oo garab siinaysa ciidamada wasiirka amniga ee Jubaland Cabdirashiid Janaayo.
ciidanka weerarka soo qaaday waxaa tababaray quudiyay oo taageeray ciidanka dawladda Kenya waxaana midaasi TV-yada dalka Kenya ka xaqiijiyay xil dhibaatada laga soo doorto NFD waa qaybta Kenya ee dhinaca Soomaalida hase yeeshay gudiga waxa uu aad xiisa ugu qabay in uu qariyo halka ay joogaan Malaysiyada si uu u qanciyo dawladda Kenya ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay soo saartay sidaasi darteed la yaab ma lahan in natiijada hawlgalka xaqiiqda raadinta gudiga ay noqoto mid aan u janjeedho qabyo ah oo aan sal iyo raad lahayn waxa ayna muujinaysaa in Sacad u faragelisay dawladda Kenya saameyna ay ugu yeelatay warbixinta ayaa qoraalka dawladda Soomaaliya sidoo kale lagu sheegay wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in warbixinta gudiga ay si weyn u dhaawacayso dhexdhexaadnimada iyo maqaamkii Jabuuti ee ahaa saaxiib la aaminaya oo dhexdhexaadka noqon kara arrintaas dawladda Soomaaliya ayaa sidaasi darteed waxa ay ugu baaqday urur goboleedka igada in warbixinta gudiga la baabi'iyo isla markaasina igada uu soo diro gudi xaqiiqda raadina oo ka kooban dhowr dal haddii aanay igad sidaasi samaynin Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay xaq u leedahay in xuquuqdeeda ay ku raadiso hab diblomaasiyadeed iyada oo maraysa midowga Afrika iyo golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalka dawladda Soomaaliya ay soo saartay.